Soomaalidu waxa tiraahda caano daatay dabadooda la qabta. Een mushaakisha in la sheego hadhow gadaal banaagaan fiic doonta. Laakiin hadda saddexda bari afarta bari ayno hari maxaa qaban karaa? Waa intaas muhiimad. Aan waxna aaminsanahay ee waxyaabaha ee hadda laga sanqarinayo oo midalan oo dhan waa wada effective way. Dadku kalsoonidooda sax laakiin waxba laga qaban karaa. Anu markaa waxay la tahay aaliyadka ama tooliski la isticmaalayay sida midalan dadka in warku gaaro hadda caawa halkan shir baa lagu qabtay warbaahinta in aad looga faa'iideeyo idaacadaha waliba si gaar ah dadka hadda badanaa suuqa jooga idaacadaha aad wareegsta social media si fiican looga faa'iideeyo sida hadda uu sheegay ee nabadoonadu sheegeen inay dadka kalsooni bay dadku u baahan yihiin sax in shirar haddii rabto ha beri ha la qabto habeen dambe ha la qabto yaan laga daalin macnaha arrinta kale oo hadda uu ka sheekeeyey ustaad Lambo waa sax jaamacadaha iskuulada goobaha maaragtay dowladda ha la dhigo soo jooyinka weliba an waxaan aada u taakiidin lahaa boosaaso haddii hadda labaatan ka la yidhi weliba xoghayuhuna wuxuu yidhi haddii dad la helo waa la wadaya an waxaan ku talin lahaa gobollada hadda ilaa 25 gaaraya an waxna aaminsanahay ha lagu sargooyo oo maaragtay xataa soo jooyinka ha la yareeyo si kharashku u yaraado kharashna ha ka walwalino oo hadda maxay magaalada ganacsiga halkan u tahay intaa yar oo hartay war wax waaye waa ganacsiga ku filan yihiin wax ka milyoon baboos laga horreeyay maartay daadadkii qarno iyo waxaan ka dhacay meesha la yiraahdo beledweyne iyo xamar soobay iyo milyoon baa laga horreeyay boosas ha one day baa laga horreeyay marka dhowr beri wiilasha shaahooda iyo askarta inaynu qadada siino ma awoodi waayeyne waxay u baahan tahay keliya laakiin barnaamijka inaan dhab naga noqdo dadkana la diiwaan geliyo intaasaan oran lahaa ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank